ها قبلك ها أوضل مدني عبدو أحمد آير كدق مذا بورا ما مدني سليباني حسن حبدي أيا وحاي ساكسي وذا جرا وبلا بن بريشكا كويا لا حافظ شيخ عثمان أصو خسارة بدن كينا مركا وقت الروبات كي إيقوغا وحاسي وينو سوردو يا حافظ شيخ عثمان يقو عبشوين كلا دوان سو جيدني مدوين كي يقود دبيس إيدادت كت tirada badani ay ka baxayeen halkaas oo dad ku dhintay waxa halkaas ugu horrintii ka hadlay gudoomiyaha gobolka awdal abdo axmed ayir ka degmada boorama saleeban xasan xabdi waxana kamid ah hadaladoodii laakiin wabiya ka dhex dilaacay ee bilowgii anigu aanimay gobolka waa meeshii qura ahayd ee roobkii ee ugu markuu daayay dadku ku dhinteen qaateen daadad ku qaateen runtii ee wax laga qabtana شيء واجب أيه هاي يدل بشدة أردم إسكاشن هيسو. يا وزير كم نحتوي ده ما أنت دويد أو يمي وصوا أجا وأنا كور بحناي رنتي إن أنا جي برا صعب كبا وأنا كهذا هوشا دولة دنا إن ديار بوت هاي نوح كقبطه وايد ده كل ما نيوضت كشعب كان مسؤول كهاين. kastabaati masuuliyiintana ayaa waxa ay tibaaxeen Biriishkan saaka gacanta lagu qabtay inay dhameystiri doonaan isla markaana baahida xaafada Sheekh Cismaan ay dabooli doonto geesta kale ayaa waxa uu gudoomiyaha degmada Boorama Saleeban Xasan Xadi xogeyaha dawladda hoose Maxamed Cabdi Haaji Xamari gudoomiyaha xigeenka degmada Boorama Maxamed Maxamuud Faarax Dheeraystii ay dhagax dhigeen wadadii uu madaxweynaha Soomaaliland xadhiga ka jaray iyadoo ay sheegeen inay hareeraha ka dhisi doonaan marmar iyagoo arrinta taasi sharaxayna waxa kamid ah hadalladoodii xantan yar yar stoniskan maragta in loogu talagalay marshabiyadada in la dhigo waxaanu sameeyneynaa marshabiyad hal mitir iyo badha waxaanu qaadanay 300 mitir ee degreetada wasiirka ku jirtay inaanu dhigno dhagaxa muwaadiniinta markaa waxaan leenahay ka qayb qaata horumarka waad arkaysaan nin walbana waa ku waajib inta laamiga iyo guriga u dhaxaysa in la dhigo dhagax ama in la dhigo marmar taasoo aan ugu talagalnay in bilic magaalo koraan ugu qaado